waka waka Somaliland waka dasturki sharciyi dalkeeni durbata baqade kulanti wacan wanaagsan dhagaystayaal ku soo dhawaada barnaamijkeena barashada dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo qodobada uu ka kooban yahay bulshooy waa dastuurki tintana suuban bulshooy waa dastuurki tintana suuban dastuuran dastuura dastuuran ka digni bulshooy waa dastuurki tintana suuban bulshooy waa tini digisatay casharkeenii hore ee sodonaad waxaan ku soo qaadanay qodobada 39, 49, 50 iyo 59 wa tahay digistiyal casharkeena 20-aadna waxaan ka qaadi doonaa qodobka 69aad eedeynta iyo maamuska xayuubinta madaxweynaha ku xigeenka madaxweynaha iyo wasiirada faqrada koowaad haddii madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha lagu soo oogo dambiyada kala ah ba khiyaamo qaran ama ta ku xadgudub dastuurka ah waxa ku soo oogi kara madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dambiyada ku xusan faqradan ugu yaraan 3 meelood meel xubnaha ka tirsan golaha wakiilada iyaga oo eedeynta u gudbin doona gudoomiyaha golaha wakiilada golaha wakiiladuna waxa uu ku ansixin karaa cod tirada xubnaha golaha wakiilada barkood iyo mid ah faqrada labaad golaha wakiiladu waxa uu igmanayaa guddi aan ka badnayn 10 xubnood eedeynta madaxweynaha iyo ku-xigeenka kaga oogta golaha gurtida hortiisa waxaanu golaha wakiiladu adeegsan karaa qareemo madax bannaan oo arintaasi eedeynta ka kaalmeeya faqrada saddexaad waxa uu fariisanayaa xukunka eedeyntaas golaha guurtida oo uu gudoomiye ka yahay gudoomiyaha maxkamadda sare oo dhageysanaya dacwada ay soo oogayaan guddida ay igmadeen golaha wakiiladu iyada oo madaxweynuhu ama madaxweyne ku-xigeenku isaguna yeelanayo qareemo gaar ah oo difaaca golaha guurtidu waxa uu ku ansixin karaa eedeyntaasi 3 meelood oo 2 meelood tirada guud ee golaha faqrada afraad haddii xeeraaliyaha guud ku soo eedeeyo wasiir ama wasiir ku xigeen dambi ka mid ah dambiyada ku sheegan faqradda koowaad ee qodobkan waxa warbixinta eeda uu xeeraaliyaha guud u gudbin doonaa madaxweynaha haddii madaxweynuhu ku qanco warbixinta waxa uu wasiirka ama wasiir ku xigeenka ka xayuubin doonaa dhowrsanaanta haddii uu ku qanci waayo madaxweynuhu warbixinta xeerlaaliyaha guud wuxuu amrayaa in xeerlaaliyaha guud la noqdo dacwadiisa faqrada shanaad waxa eeda la xidhiidha wasiirada qaadi doona maxkamadda sare ee cadaaladda maxkamaddaas oo ka kooban gudoomiyaha maxkamadda sare 4 garsoore oo ka tirsan maxkamadda sare iyo 4 xubnood oo ka tirsan golayaasha baarlamaanka oo golo walba soo doorto 2 xubnood qaybta 4aad xubinta koowaad waaxda garsoorka qodobka 79aad faqrada koowaad waxa qaranku yeelanayaa waax garsoor oo hawsheedu tahay u garnaqa ka dhaxeeya dawladda iyo dadka dhexdooda faqrada 2aad waaxda garsoorku waxa ay hawlaheeda u fulinaysa si dastuurka waafaqsan iyada oo ka madax banaan waaxyaha kale ee qaranka 60kii dadkayga dad jiraynu ahayn iyo dawlad caalam leh dareenkiina qaada dalow inaga tuure
دبولا نقاشة ذينني وادير دستور كني إيه دبري لاشي انتا ديستيال وحانكو سوكو بدونا برنامج كيني براشة ده دستور كا جمرود سوماريلان انتو ان برنامج كانو كلا اهديب كو كل مدونو وسكرية سهرة ايو عوالو يدن له نبت قليو كل شوي وادستور كي دنتان سوبن كل شوي وادستور كي دنتان سوبن دستوران دستوران كديغني كل شوي وادستور كي دنتان سوبن كل شوي وادستور كي دنتان سوبن دستوران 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 كديغني Hobby, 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 h